deegaan ka tirsan gobolka Iran ayaa ku waramay in saqdi dhexe xalay halkaasii ay ka dhaceen dagaal xoogan oo u dhaxay al-shabaab iyo dadka deegaanka oo isababulay abaaro afartii habeenimo ee xalay ayaa dad isababulay oo la magac baxay kooxda macawisley waxa ay weerar ku qaadeen fariisin dagaalmayaasha al-shabaab ee ku lahaayeen deegaanka Luqjeelow ee gobolka Hiiraan halkaasii uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan mid ka mid ah kooxda macawisleyda oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxa uu sheegay in iyagu weerarka ay ku qaadeen isla markaana ay al-shabaab ay ka dileen sida uu yiri 7 ka mid ah dagaalmayaashoodii ay goobta ku weerareen dhinaca kale waxa uu tilmaamay in ay jirto dhimashada hal qof iyo dhaawaca hal kale oo dhinacooda ah waxaase uu sheegay in ay iyaga khasaaraha soo gaaray uu aad u yar yahay isla markaana ay ku laabteen deegaanka markii horeba ay weerarka ay ka soo qaadeen waxa kale oo uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan al-shabaab wuxuu ku dhacay walaalo deegaanka ma fahantay layna Luqjeelow ma garad waa gar weerarka anaga ku qaadnay xalay afarta ay barbayeen maay anaga qaadnay dagaalka anaga qaadnay meesha waxa lagu weysay baabo meel kontrol ho waaye galweyne markii laga soo baxay xaggeedana baabuurkii ku celiyaan markii bulshada ay ka baxaan ay ku celiyaan ay ku baaraan ay ku hubiyaan marka weerarka anaga qaadnay ku gaadnay ma garad waxa khasaare ka dhashay anaga dhib baan naga dhintay midna waa naga dhaawacmay marka ayagana todobaadan ka dib ma garad deegaanku dagaalku ka dhacay waa xaggee waa deegaanka la yiraahdo Luqjeelow ee gobolka Hiiraan oo degmada Burburka ee Bradweyne ee afkeeda hore ma garad adiga 20 kilomitir u jirta dhanka koonfur ma garad maya anaga macawisleyda keliya waa ma garad walaalo dadkii deegaanka waxay ka qabtay deegaanka waxaa gacanta ku haya dayaga gacanta ku haya laakiin xali afar saacadood dagaal ma koo ka dhacay ilaa saacadii ee gara ku iyo tobanka subaxnimo ee gacanta ku haysa maala laakiin waaga markuu bariyay dhowr jeer ayaa sidan oo kale al-shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la magac baxay kooxda macawisley waxa ay ugu dagaalameen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan iyaga oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wararka ka imaanaya degmada u dhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku waramayaan in ciidamada dheeraad ah la geeyay degmadaas iyadoo nasaake lagu soo waramayo in ay xiran yihiin guud ahaan ganacsiga degmada u dhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay weerar xoogan al-shabaab halkaas ay ku qaadeen waxaana la sheegay in halkaas lagu dayay xubno ka tirsan al-shabaab iyo sidoo kale askar ka tirsan kuwa militariga dalka Soomaaliya dadka deegaanka ayaa saaka soo sheegaya in degmadu xaaladeedu weli ay cakiran tahay isla markaana ciidamo aad u tiro badan oo kuwa dowladda ay gaaf wareegayaan gudaha degmada Afguy waa degmada u dhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen in guud ahaan bay xiran yihiin goobihii ganacsi ee ku yaalla degmada u dhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in howlgallo kala duwan ay ka badan gudaha iyo daafaha degmada u dhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyadoona ciidamo militari oo aad u fara badan la geeyay degmada u dhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka oo la sheegay in laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dadka deegaanka ayaa dalsan waxay u xaqiijiyeen in xaaladda degmadu ay sii cakirreed kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo aad u tiro badan ay gudaha degmadu ay soo galeen isla markaana fariisamo hor leh ciidamadu ay ka sii sameysteen gudaha degmada u dhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaal shalay ka dhacay degmadaas ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab iyo sidoo kale askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaana tariska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in ay nolol ku qabteen tiro dagaalyahan oo al-shabaab ka tirsan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay culaamisay nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya aan la ogoleyn nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay waxaana uu sheegay in al-shabaab iyo madaxda dalku ay culaamiyeen nidaamka federaalka sida uu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ee Jubada Hoose marka gurmad federaal ayaan kullay anigu isku tirinaya waayo halis xoogan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenna niman shabaab la yiraahdo ayaa halis geliyay
دولة فدرال نبدي دلك وقاطينا وحا هاليس قليي بلا سوماليا ما لحظة جوكتا مركا قرمت كاسان هاي دولة فدرال كا وحي الله هذا هي هذا كل دوام بكتر سنتا هي صدح هي هذا دوية هي هذا بارلمان كي شرع دجنتا هي فلنتا هي قرصور كا هنتي دولة فدرال كا مرو البو دتك ويسكو قبطان أنه قوله شرع دجنتا كتر سن أو فدرال دولة فدرال كان كتر سن وقيب كا وحنون دي رالي كان هاي إن هنان كدور شدا وأي وضع عن جودي كمدة حبنان الدور شوين كي حدودها جبلان يصير أي سكجول كي جدول كي دكسدين أي هو إلى لنا يان رنتي آد بي نور على جلس وان كتر سن قلها شعب كا برلمان كفدرال كا هي سومالية أيو كا ها سواح من أكسن دلنا هاي ورك إن سواح يا دولي دقي سنة سال madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu wareegtay ku magacaabay laamaha garsoorka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Saalax Cali Waasugaya warkan si faahfaahinaya degreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo la cuskanayo tala soo jeedinta gudiga sare ee garsoorka Puntland ayaa lagu magacaabay mas'uuliyiinta laamaha garsoorka iyo maxkamada gobolka Mudug madaxweynaha ayaa maxamed cusmaan aadan u magacaabay gudoomiyaha maxkamada racfaanka gobolka mudug halka uu cabdinaasir maxamed cali u magacaabay gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee gobolka mudug sidoo kale madaxweynaha ayaa u magacaabay laba garsooro oo ka tirsan maxkamada racfaanka gobolka mudug kuwaasi oo kala ah cabdifitaax maxamed maxamuud iyo cabdicasiis maxamed faarax waxaa kale oo u magacaabay laba garsooro oo ka tirsan maxkamada darajada koowaad ee gobolka mudug kuwaasi oo kala ah maxamed maxamuud jaamac iyo ciise cabdi daahir halka uu xeer ilaaliyaha garsoorka mudug u magacaabay cabdisalaan maxamed muuse cali budland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada garsoorkoodu aad u sareeya marka loo eego maamulada gobolada dalka puntland ayaynu ku guda jirnaa ee madaxweynaha maamul goboleedka puntland saciid cabdullaahi dane waxa uu ka hadlay arrimaha dhalinyarada oo uu sheegay in hay-adaha dalka ka howlgala ay burburinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% dhalinyara ogaada hay-adaha waxay u dhisan yihiin dhalinyarada Afrika inay baabi'iyaan la socotaan saas horta ya si ay u noqdaan consumer wax la yiraahdo wadamaha waxay shirkadaha waxay u qaabilsan yihiin in badeecadooda la gato inaan dadka Afrika iyo dowladaha sidaan oo kaleeta ay weligood kicin oo baahidooda loo keeno waa istaraatiijiyooyin adduunka jira sidaadaba istaraatiijiyooyinka ugu xunxun ugu fiican waa leeyihin saama la socda horta ya dowladaha raba dalalkaan inay degin idinku ma garan karaysaan ninku markuu taa ka shaqaynaya dantiisu ka shaqaynaya adigu ma shaqayn maa adigana marka la waxa la rabaa inaa u diyaar garoodi dalkaaga inuu dego inaa ka shaqaysa dalkaaga inuu horumar aa ka shaqaysa cadowgaas kugu soo duulaya inaa iska celisa oo maxaa isaga celinaysaa af iyo adin iyo maskax wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan ambassador waa wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan ayaa waxa la filayaa maanta inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose oo dhawaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubaland wakiilka wufdu hoggaaminayo ayaa waxa la sheegay in maanta ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxaana halkaas laga dareemayaa soo dhaweynta wakiilka hogeyaha guud ee arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan waxaa la filayaa in maanta Kismaayo lagu soo dhaweeyo si uu u soo indhindheeyo arrimaha doorasho ee dowlad goboleedka Jubaland oo dhowaan bishan dhammaadkeeda la filayo inay ka dhacdo tan madaxweyne iyo sidoo kale tan gudoonka guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland qabanqaabadii ugu dambeysay ee furmitaanka shirkada weeshiisiinta galmudugna waxaa laga dareemayaa magaalada dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaana halkaas cadi lasoo dhaafay gaaray odayaasha ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo 17 bishan la iclaamiyay inuu ka furmo magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud wasaaradda difaaca waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo ay ka bilaabeen waqooyiga dalka Syria halkaas oo militariga Turkiga iyo kuwa Mareykanku ku heshiiyeen in ay ka sameynayaan deegaan nabadoon bayaanka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in shaqadaasi socon doonto si xarun howlgal looga sameeyo degmada Saluva la yiraahdo oo waddankaas ka tirsan bayaanka waxaa kaloo lagu xusay in diyaaradaha drooniska militariga Turkiga ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan deegaanadaasi kaasi oo goob nabadon laga aasaasayo isniintii lasoo dhaafay isirkaal Mareykanka
وأسراكيل مريكانا وترددو أي دانتا هاي لح قف وصعدال الكوتاقي كوفرطة توركيغا سيل لوغو شقيو لسماح حارون ودجيرا وهو القلبة مريكانكا أي توركيغا يكفر ينقويق الدلقة سوريا.